بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنتوا عنا ونعكسنا استيال كنا صور برنامج شيء نكوي جي دقائق قبل نبدون كا وقت جي إنجريس كا جوشي حرن يكون سجال بقول يلحدنكي كي يو اللي بدي باتو إنك كده من ماذا يسمع لي لان ahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyaday daarahartan waxyeeladih dhaqdhaqe caalan kadid bay swmaodye aynu soo qaadanno raadraaca taariikhda somalilan ka hor intii aan la qaybsan waddammada qaaraddan afrika

barin waxa ka xiga wadanka soomaaliya sanadki ayaa kabtan barmer oo ahaa badmareen ingiriis a yimid somalilan oo xidhiid la yeeshay odayaashii dhaqanka ee somalilan lugtii uu kusoo galay gumaystuhu somalilan waxa ay dhaafi kari waayeen xeebaha waxa u suuroobi weydey inay wadanka hore ugalaan intii ka horeysay kabtan sr german brt ar brton waxa uugalay gudaha dalka waxaana uu tegay dhulka miyiga waxaana uu sanadku lugku maraye bilaa magaalada herer haddaba boqortooyadii ingiriisku waxaa yimaadeen xeebaha somalilan ingiriisku waxa uu dhowr jeer heshiisyo kala duwan la sixeixday odayaashii somalilan waxaana heshiisyadaasi ugu caansanaa heshiiskii hargaha ee sanadkii ku sideed boqol iyo toddobi iyosideetankii oo heshiisi ay la sixeixdeen odayaashii somalilan qodobada heshiisyadii ingiriiska iyo odayaasha reer somalilan ay wada gaadheen waxa ka mid ahainaan marna la bixin karin lana iibin karin lana tirayn karin loona oggolaan karin cid kale oo qabsata waxaa loo ogolaaday dhammaan maraakiibta wadata calanka ingiriiska inay ka gacnaacsan karaan xeebaha somaalilan dhammaan dadka uu ingiriisku u taliyo ee ku nool ama soo booqda dhulka somalilan waxa ay helayaan nabadgelyo buuxda iyo ilaalin in si buuxda loo joojiyo ganacsiga addoommaha lasoo marinayo dhammaan dhulka somaalilan waxay awood u leedahay inay magacowdo wakiil u fadhiya dhulka somalilan waxaana loola dhaqmi hab xishmo iyo tixgelin leh iyo weliba inaan heshiis lala geli karin dowlad shisheeye sanadkii yasa ayaa gumaystihii ingiriisku qabsaday magaalada xeebta ah ee cadan ee wadanka yaman arrintaasi oo markii dambe abuurtay rabitaankii ingiriisku ku doonayey inuu yimaado dhulka somalilan e heshiiskii lagu gaadi barlin ee dhigayay in la qaybsado dhulka afrika ayaa horseeday in wadamo badan oo reer yurub ahay ay u soo baratamaan khayraadka dhulkaasi somalilan kamay madhnayn taasi sanadkii ya ayaa dowladda ingiriisku ay qabsatay dhulka dadkii reer somalilan ee gumeysigu qabsaday waxaa lagu qasbay inay u shaqeeyaan maxmiyaddii ingiriiska qar kale waxaa loo qaaday london iyo cadaan si ay halkaasi uga soo shaqeeyaan halka kuwa kalena lagu amray inay u shaqeeyaan dhulka somalilan waxaa bilowday wakhtigaasi dadaallo ay qaadayeen dadkii aqoon-yahanka ahaa ee wakhtigaasi noolaa kuwaasoo lagu dooneeyey in mar un laysaga xoreeyo boqortooyada ingiriiska sanadkiayaa waxaa la furay marinka kanaalka suweys taasoo dheerigelisay in gumaystayaasha reer yurube ee afri ka qabsaday kun isideed boqol iyo afar iyo siddeetankii shirkii barlin inay yimaadaan somalilan sannadkii kun siddeed boqol sagaal iyo sagaashankii waxaa bilowday kacdoon iyo dhaqdhaqaaq lagaga soo horjeeday gumeysigii ingiriiska waxaana guluf iyo dagaal uu dhex maray ciidamadii sayidka ee daraawiishta iyo dowladdii ingiriiska ugu dambayntii waxaa la jebiyey sayid maxamed cabdula xasan sannadkii kun iyosagaal boqol iyo koob iyo labaatankii waxaa halkaasi kasii aan baqaadnay halgamayaashii sheekh bashiir iyo faarux comaar oo iyagu xornimada u dagaalamayey ilaa lixdankii waxaana bilowday kacdoon gubanimo doon dagaalkii labaad ee dunida dabayaaqadiisii xoghayihii wakhtigaasi ee dowlada ingiriiska u qaabilsanaa maxmiyadii somalilan i milin ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in dowladiisu ay somalilan xornimadeeda siinayso waxa uu intaa raaciyey in dadka reer somalilan ay u bannaan tahay inay ku beeraan soomaaliyada talyaanigu gumaysanayey oo xornimadeeda ku mudaysnayd dii julaay mas-uulkan ayaa arintaasi shaaciyey wakhti ay madaxdii gobanimo doonka somalilan wadahadal ugu maqnaayeen magaalada london ee caasimada ingiriiska halkaaso way u tegeen in dowladda ingiriiska ay kala soo hadlaan